dumarka iyo caruurta waa labada bulshada ugu nugul xilligan waxa ay wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso abaarta deegaanada gobollada dalka gaar ahaan meelaha ay abaartu ku dhufteen dadkan oo ku nool qaybo ka mid ah degmada dhuble ee gobolka jubbada hoose ayaa ah dad ay xoolahoodii dhaafiyeen abaaraha ku dhuftay gobollada jubbada dhexe jubbada hoose iyo gedo ee jubbaland halkan waxa ay u soo doonteen inay helaan nolol u dhaanta tii hore laakiin way ugu sii dartay sida ay sheegeen shacabka halkaas ku nool oo dalbanaya inay garab istaagaan dadka wax dhaama xoolaha aad adiga lahayd maxaa ka mid ahaa aniga meeshaan aan jooga wax hadda noloshayga ilaahay ahaaye ilaa gacana u baahana waxaa dadkan ilaa iyo jirjis ilaa iyo habeenya ilaa wixii umeeraas tuulo ku jira ay kala imaadeen waa dadkii oo barakaca ay lo'da iyo xoolaha kasoo barakaceen dhibaatada heedihii bay u tegi waayeen oo meesha ku macaleen canilnay oo hadda macnaha meesha oo aadana gacantiisa wax laga sugay wuu yar yahay inta hoosaysaay ayna inta waxaysataa ka tabaroonaanin intaasaan ka dardaarmaynaa oo walaalaannahaye kugusan wax la isu siiyo wixii idin soo gaadha meelaha qaar ee soomaalida waxaa ka kii gu'ah halka deegaanada kale ay abaaruhu ka jiraan halka deegaanada kale abaaraha ka jireen weli ay u baahan yihiin raxmad alle abshiracadde abshiraysi warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo jarnaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya